shirkan jaraa'idka sida wajirka ay u qabteen mas'uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaba, mas'uuliyiin ka socday dawladda hoose ee Borno iyo sidoo kale wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Awdal ayaa waxay shirkaasi jaraa'id u jeedadii soo daarnayd sidii ay faahfaahin dheeraad ah uga bixin lahaayeen toddobaadii maalmood ee u dambeysay biyo la'aan soo food saartay magaalada Borno ee xarunta gobolka Awdal. Biyo la'aanta ka jirta magaalada Borno ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaysa, waxaana xaaladda biyo la'aanta Borno si weyn uga mas'uuliyiinta shirkadda Shaba ee Borno iyagoona sheegay inay dadaal dheeraad ah ugu jiraan sida uga xaqtiri lahaayeen bulshada Borno biyo la'aanta soo food saartay loogana bixin lahaa. Mas'uuliyiintaasi saddex geesoodka jirkoogan jaraa'id qabtay waa arrimaasi arrimo kale ku faahfaahinayana waxa dowladoodii ka mid ahaa magaalada waxa waraabin jiray lix ceel baa waraabin jiray. Lixdii ceel waraabin jiray waxay soo saari jireen 3,500 oo mitir kuub oo biyo ah maalin walba. Waxa dhacday ceelashii dambi ku yaallay oo la qoday 1986 jaynisku qoday oo 8 ahaa oo lix wax soo saar ahayd, labana ay testi welis waxa la yidhaahdo ama ceelasha wax laga tijaabiyay ay ahaayeen, ayaa ku bilownay shirkadda 4 ka mid ah inay lagu shirkadda Shaba lagu wareejiyo markii shirkaddan la sameeyay. 4 ceel 7 sano ka hor ama 8 sano ka hor horta ceelkii ugu horreeyay waa kii uu guray. Ceelkii labaadna sanadkii dhaweyd ayuu guray. Laba ceel ayaa hadhanaad waa dhamug waxaan ka warramayaa ayaa hadhanay. Labada ceel waxay soo saari jireen 150 biyaha magaaladu cabto. 150 iyo 50 kale waxaa soo saari jiray ceelasha laga sameeyey amuud ee la yidhaahdo 12, 13, 14 iyo 14 oo isagana kal hore aan soo xiriirinay. Waxa dhacday sannadaha aan soo soconaynay oo dhan taariikh soo socotay baa jirtay oo ahaa magaalada Borno si qayr caadi ah inay u koraysay. Ilaahay bay naga soo fari doona dadaalka iyo qorshaha iyo muxuu ahaa hawsha lagu jiraana aad iyo aad bay weyn tahay. Shirkadda Shabana yani ceelasha la soo xiriirinayo waxa ay ballan qaaday wixii ku baxaya in ay si degdeg ah miiska u dhigto oo ay ka hawlgasho. Maantada imika aynu joognay inu shirka jiraa haynana ceelasha qodaalkoodii iyo muxuu ahaa jeexidoodii waa lagu maqanyo tiibankii hawsha ka shaqeyn lahaa waa la diray. Runtii sida maraayuhu sheegay Borno degaan aad u ballaaran bay noqotay, nabadgelyada dadka soo jiidatay, waxbarashada dadka soo jiidatay, waxay nala degan Borno dad badan oo ajaanib ah oo gobollada Soomaaliya oo dhan inooga yimiday oo dibadaha inooga yimiday oo waxbarasho iyo nabadgelyada soo daneeyay. Waxaan leenahay dadka reer Borno iyo dadka nala degan magaalada ee daneeyay biyaha horey jiray, waxbarashada wanaagsan ee jirtay, inaanay ka niyad jabin. Waxaan leeyahay uno in yar oo kelmad aan ku darayaa inaan anagu dadaalnay haddaan Shabanahay muddo dheer aanu soo dadaalaynay. Tanna ay tahay un natural disaster wax weyn oo yimid force majeure oo naga awood badan. Imikana aanu ku dadaalayno sidii aanu degdeg wax uga qaban lahayn. Qayladhaan hor laan haddana qoray oo na reward head meesha Borno inta kale oo dhan biyaha haysta laakiin Borno biyo ma haystaba. Asxaanadu waxay u baahan tahay biyaha in loo macaaneeyo laakiin biyo way jiraan. Burca way ku dhex fadhidaa Hargeysa iyadana waxay u baahan tahay in maaragtay qasabadihii loo xoojiyo laakiin biyo waa haystaa. Meesha ugu daran waa Borno ee maanta haddii maaragtay afartaa ceel ay guuraan meel alla meel biyo looga helay aan jirin, darar weyna malihin malihin aw barxad la jaleelo malihin oo idin meel kale kasoo dhaamisaa ma jirto. Haddaan meesha haddaan degdeg looga maartay arrintaa looga gurmanin aafo qaran oo dhagaha faraha la geliya ayaa dhici doontaan. Waata warqadeedii waxaan ku qoray taasi wataa dimuqraasa aafo waxaa dhici doonta maaragtay qaran oo dhagaha faraha la geliya 214 kibaa yaa soo garan mis. Waxaan tusnay xaaladihii ceelasha oo dhan baan halkan maaragtay ku lifaaqay ceelada ceelaha ceelasha
مدول بس يدوق أي وعن تصنع على شيء دم على شيء مقرن سايكو كوري وعن تصنع كوي كلو جواب سيا وعن تصنع هو صديق بيو سحال كيس هالكو مرايو وعن تصنع على شيء حالة دودي هو عيل وبلس يدوها هون تلمع مقصو قاعد أيو عيل كسيديدات وها كيو جا هو تبطنا تاسي وقت كان تينا مانتا نجوا ذا شيرة صدق ضيادة با أنو بلش ذا كوقن عنا واحد شيرة حالة ده تاجني مكا شقده دي ولا ولا سيلو كبعين لها سبيها سو شطها بقول متركيوبك إله ماي بل لوجب بروحين لها إلى كله واحد شرته هذا لبع عيل ودق دق لوح رايو أو كوكي كي هاي كان هاي دا كويت أو يد سو عنصر حسي كلا بعض واحد ويا كل حيا لا بيرت رهبر خد آدم أو أها كيو مضوا على حيد بابلكا ها دولد يو اي كمسولكا هايين دولد دحيو يو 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 دولد هوسه اسغنا وها سوره غلا بريسا هاندبه وخي ان هوشيسا لا قبطو لا خريريو waxa weeye wax halka yaala waa waxan inagu leenahay haday ceel tahay iyo haday tahay qalab iyo dhismaba dadkuna ma haddad meel kale ka yimideeyada waa dadkeenii inagay noo taagan har iyo habeen inay noo shaqeeyaan waxan ognahay xal toola 12 ka habeenimay inay halka een maxaan ku raadaa baxda shaaba iyo xildhibaanadu ay fadhiyeen danta ay fadhiyeen ma ahayn dan iyaga u gaare waxay haytu umada ay ugu talinayaan sidii biyo loogu heli lahaa iyo halkii looga dooni lahaa iyo talaabadii markaa la qaadi lahaa in ka sii dadku biyo uga haqabeelaan runaanti waxa weeyaan wax cadaawadii ma jirtee bulshada waxaan u sheegaynaa inay istajiyaan biyana insha Allah in maxaan ku raadaa sida ugu dhaqsaha badan leh imikaaba talaabadeedii lagu jiraa in biyihi la helo nabadgelyada hal la ilaaliyo biyaha waynu helaynaa biya hal la wada raadiyo yey naambuuq iyo maxaan ku raad dad la soo la yiraa in been loo sheego la yiraa shaabe biya cishatay oo mudaharaad iyo dhibaato ino keena yaan la sameyn hal la iska ilaaliyo qof waliba waxaan maleeyaa inuu maanta ugu media daawado uu ku qanci doono duruufta keentay biya yaraanta fiigba ku guuleystay weega soo socodna ilaahay haduu yiraahdo way bilaabmi doonaan marka waxaan dadweynahayaga u sheegaynaa inay samraan hawshana waa la wadaa wax inaga xumi ma jirto waad arkaysaa 25 sano ee biyaha hargeysa maanta halkii taagan yihiin inagoo ku meedhanayna 12 sano dib masiibada dib u timadana inaan dul qaadan iyo loo baahan yahay